إنه شلانس كبحي الصبح هوري إمام كبيرة وتري حنا kulan wacan daawadeer halkaani waa Cabdullaahi Yaro official muuqaal hor leh ayaan idin wada fadlan hadda channelka cusub tahay subscribe noo dheh like na saar aanu ku bilownay waxa muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ku xanuunsanayay fanaanka caanka ah ee Idla Cabdullaahi Nuno Idla Yare ayaa maanta waxa uu ka soo degay gegida diyaaradaha magaalada Muqdisho asagoona ballanqaad ka helay in caafimaadkiisa la tacaali doonto dowladda federaalka Soomaaliya Idla ayaa markuu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa sidoo kale uu garab weyn ka helay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo sheegay in uu gacan ka geysan doono caafimaadkiisa haday noqon lahayd in dibadda loo qaado iyo hadii gudaha wadanka micnaha markaasi loogu wax qaban doono si kastaba ha ahaatee Idla Cabdullaahi Nuno oo fariintiisii u dambeysay ee uu soo dhigay barta Facebook ee ahayd in caruurtiisu Ilaahay ku ogyahay ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku reebtay Soomaalida meel walba ay joogto taasi oo Soomaali fara badan ka naxisay isla markaana ay moodeen in Idla Cabdullaahi Nuno Idla Yare uu geeriyooday Idla oo muddo badan raadiskiisa qaadatay oo dib looga helay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaa hadda waxa la tacaalaya caafimaadkiisa dhaqaatiir aad u waaweyn kuwaasi oo ka mid yihiin dhaqaatiirta Turkida magaalada Muqdisho ayaa ahayd markii maanta si weyn loogu soo dhaweeyay isla markaana loo sii gudbiyay dhanka iyo madaxtooyada asagoona ka soo muuqan doona filla Soomaaliya Idla oo xanuun daran haya ayaa iminka lagu soo waramayaa kulanka kadib madaxweynaha la qaadan doono in loo gudbin doono isbitaalka Digfaar isla markaana hadii wax laga qaban waayo dibadda loo qaadi doono si kastaba ha ahaatee waxa garab istaag aad u weyn loo muujiyay Idla Cabdullaahi Nuno Idla Yare kaasi oo in muddo ah ka qoslinayay heesana markaasi ka hor qaadayay shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Idla ayaa wadankiisa dib ugu soo noqday asagoona Ilaahay ka baryay in caafimaad taam ah Ilaahay uu siiyo waad ku mahadsantahay daawade muuqaalkani si meel fog u gaaro subscribe noo leh nagu soo biir saaxiibadeena ka mid noqo subscribe na dheh waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka